wajigii labaad ee shirka nabadeynta beelaha walaalaha ee koonfurta gobolka Sool shaqaaqada ku dhexmartay ayaa si rasmi ah uga furmay hoolka dawladda hoose ee degmada Laascaanood waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo isimada cuqaasha waxgaradka culimada dhexdhexaadka ah ergada labada beelood gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha wasiirka biyaha wasiirka waxbarashada waxaan halkaasii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar oo bogaadiyay sida uu shirka u socdo sida ay loo shirka u furi lahayn guddidii iyo dadkii dhexdhexaadkii maxkamaddii loo saarin ugu wareejin lahayn marka hore yoolka shirkii dhiyaatada iyo mucjiso waa sida tafaasiisha labada qolba way bixin doonaan qolada xukuumadda halka joogta wasiirka daaqliga ugu horeeyo iyo qolada guddiga dhexdhexaadka yara hadalkooda qaadan doonta culimada iyaga tasaafin tafaasiisha shirka iyo nuxurka habka uu socon doono iyo bixinta iyaga geli doona labada qodobo kalaan rabaa inaan dul maro marka hore way idinka mahadcelinayaa maatikiin ka gobol ahaan iyo maamul ahaan iyo xukuumadda way idinka mahadcelinayaa marka labaad waxaan rabaa inaan dhowrno dhowrka qodobada ugu muhiimsan waxa ay marka hore inaan horta dhowro waqtigii iyo heshiiska iyo ballanka shirka nabadgelyada aynu gelin oo la helo gudiyadii labada beelood ee igmadeen oo joogta aan cid ka maqlan kow waynu bedelan doonaa dalka shirkan waa xafiiskii dawladda hoose xafiis dawladeed weeyo intaa muddeynu joogaynaa shaqadu intaa inagu simimayso dee xafiiskiina gudiba howlgeli doonto oo inuu xidhnaado oo xogtu dhowraato oo shaqadu dhowraato howl fara badan buu doonayaa sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada wasiirada waxbarashada biyaha iyo wasiirka arrimaha gudaha oo dhammaantood ku nuxnuxsaday muhiimadda shirkan wajiga labaad ee nabadeynta haddii ay fool xumo leedahay iyo haddii ay dhibaato leedahayba ma aha mid ku kooban bahar same iyo qayaad waa mid dhammaanteen deegaanka dadka u dhashay meesha u dhalatay deegaankan waa mid wada saameeya oo dhib weyn ku ah soomaalidii dowladdii soomaalida ka dhaxayn jirtay markii ay burburtay deegaan la isaga kala baxay ee reer waliba meel isugu guryo noqday waxaad moodaa markii muddo in badan la dagaalamayay in badan la baaxadegayay reer waliba meel uu wuxuun buu isugu luga duwaday reerka keliya iyo deegaanka keliya ee aan maanta nabadi ka jirin siyaasadi ka jirin caqli ka jirin waxaad moodaa inuu yahay deegaanka u dhibaanta ku nool yahay dadkiisa marka waxaan qiyaasayaa inaanay weli labada reer daacad ka ahayn in nabad timaado mar haddaadan arkayn weli maan maqal caaqil ama guurtiba intay timid xeryaha ciidamada ama gafernarka u timid ama meeyarka u timid oo yidhi ciddaasaa nagu wada dhib ee hanaala ka qabto ama ciddaasaa wada hebel baa wada ama hebelaa wada ama intaasaa wada sabab loo siiyaa ihtimaam ma jirto ayna tahay wasiirkuna bixi jarannaduna hadle anigu kulinka wasiir ahaana waxaan qabaa weliba ilaa laban laabo labaduna ay sidaa ku timaado xoog ku timaado ee ay nambaryo ku keenin iyo oday aynu u yeerno hebelow waxay kula tahay ku dhex jira bodyguard buu leeyahay miisaaniyad buu leeyahay arrin lagu ilaaliyo leeyahay qofkaasi ma tukado ma soomo ma salaado cibaado ma leh la wada inta gacanta la siinaya inta ninkaa la ilaalinayo waxaa dhintay dadkii macnaha lahaa way arrinkani sidaa ku socday sidaasay ahayd go'aamadeennu markaa iminka gaadhaynana waxa weeye kow arrinkaa ciidamada haddii aa wax ka taraysaan diidimayna waxaanu idin odhanaynaa wixii aa ka tari karaysaan ka tara waxaanu idin odhanaynaa dowladda la shaqey somaliland baashe maxamed faarax ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay iyada laftigeeda dagaalka waa soo noqnoqday ee wiil yaro wax sameeyey baana waxa sameynayaa uqaasha iyo odayaashu nin hadda maanta raba dagaal iyo dhibaato inay dhacdo ma jiro laakiin waxaa u taliya wiil yar oo qori sita iyo niman banaanka jooga oo labalabada boqol soo diraya baa dhibaatada ugu weyni jirtaa waxa weeye laga bilaabo maanta wixii qofkii wax dila waxa weeye inaan
laga tabategin la soo sheego la yiraahdo ninkii waa ka hadda idinku soo qaban kartaan soo qabataan hadii aydan qaban karayna soo wargelisaan oo tiraan hebel hebel baa wax dilay hal soo qabto meeshu doonayo in laga tabatago loo tago way farkii wax dhacaana in qoriga lala yaacin labada ruqaasha labada arda ayaa dhankooda balan qaaday inay nabada diyaar u yihiin taana waxaan leeyahay sida aad noogu balan qaadeen inaad haddaan dhigwadaha soo gudbina aad u qabanaysaa annana way idii soo gudbinaynaa amarna ha nooga qaadanin kuwa suuqa magaala qoryaha la maraya ka daba imaan mayno waa u digaynaa haddaan amaamiirta u sheegaynaa waa waxaan odhaynaa warkaasaa soo baxay haddaad ciidamada ka mid tihiin meelaha ciidan meeleedada iyo haddaad kuwa qaranka ka mid tihiin amarkaasaa soo baxay anoo ka hadlaya afka beesha baar same halkan waxaan ka cadaynayna inaan diyaar u nahay nabad oo aan hore ugu dhaaranay oo cuqaasha ku dhaaratay nabad xabad joojina horaan uqiin mawiid cali star tv laasana